بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتا ودا نغدا ونيساي كسو دوادا وركي دونيدا وحانا ايدين ورمي دونا نيقوا محمد موسى جامع هل دور قدبا دا ورك عالم كو دور كرون لي مامل كبوت لنا يا كويد يا دولة دا فدرال كي سوماليا يا مامل كالمدوغ مدوغ إن أي سوق عادين دقالة دي كلا دنبية كدعي مقالة دقال كعيو xisbiga muhaafidka ee kulmiya ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay taageerayaal ka soo digay xisbiga mucaadidka ee wadani wasiirka wasaaradda deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay hortimid gudida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland iyada oo ka warbixisay xaaladaha ku xeelan wasaaradeeda wadayaal intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka rooni minkiya tan warkaasi oo faahfaahsan.